ra-iisul wasaare xasan cali qeera ayaa maanta ku dhawaaqay golihiisa wasaarada, waxaana uu ku dhawaaqay tiro aad u fara badan. xubintii ugu horreysay wasiirra dowlayaasha ayaa goor dhow shaaciyay inuu iska casilo xilki, isla markaana uu sheegay inuu beeshiisa u qaadi doonin. cabdiraxmaan maxamed cabdulla jaabir oo loola magacaabo wasiirra dowladaha waxbarashada ayaa sheegay in beeshiisa u cuntameynin xilkani, isla markaana uu iska casilay. cabdiraxmaan ayaa kasoo jeeda beesha daarood harti oortable, waxaana uu sheegay in beeshiisa u cuntameynin xilkan uu u magacaabay ra-iisul wasaare xasan cali qeere. ra-iisul wasaare xasan cali qeere ayaa ku dhawaaqay 27 wasiir iyo 15 wasiir dowle iyo weliba 26 wasiir ku xigeen. waxaana jira suluug badan oo ka dhex taagan beelaha soomaaliyeed ee loo magacaabay wasiirada iyo kuwo iska dhex waayay liiska golaha wasiirada. wixii kusoo kordha wararkeena dambe ayaad kala socon doontaa, balse subscribe si aad u hesho xogtii ugu dambeysay Soomaaliya caalamkaba.